وسير كحجانك وسارة عافيماتك حكومات دا فدرالك سوماليا محمد حسن محمد والله لور باهنتا ايا شيغي ان عذرك قورة عتدو كدلاعي هرشبه اللي قارهان قبل كشبه الله الدحي وحاو شيغي ان عذرك سو سوري تكوبي لباتن قوف اسلامر كانا لباكا مده يوغيريودين وحاو تماعمن عذر كان لقور تيكرو برسل لوب باهنيا هاي تحدد يفي جنان نسميا شعبك sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka wasaaradahan ay shaqooyin badan ka qabteen isla markaana ay ku dadaalayaan sidii loo cilibtii lahaa cudurkaas oo hadda ka dilaacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Shabeelle kulankii golaha wasiirada ayaan warbixin kooban ka siinay golaha wasiirada qaranka Soomaaliya si ay ula socdaan xaaladaha guud ee caafimaadka dalka cudurka runtii hadda cudur badan dalka runtii waa ka jiraan dad badan oo xanuunsan yihiin ilaahay noo caafiyo لكن هذا وحن فوكس كسارة إن عذر كورتجي سيو رنتي دبعت هذا وذلك وكله هي هذا نقص أسبوعنا هذا من نقص ولا بك عليه كاس ولا هم جعاب جورعت هذا جورعت هذا وعذر رنتي لجهر تي كره إلا يهدنا وحن قارق مني جودهن ذلك هالمل ورنتي هير شبه الله specifically شبه الله ده وإلا إلى عتني كوقف نلو كيس كاسيت نلو سو جود بيه runtii inay qaadeen ama ay gaareen cudurkan difteriyada la dhaho oo dadka dhunta ka xira marka alxamdulillaah maintenance iyo shaqooyin badan waa laga qabtay laba qofna waa ay umataqaana dhimasho ayaa laga soo wariyay waxaan rabnay umada Soomaaliyeed inay ku baraarugo sanato in runtii ka taxadar sanato cuduradaas faafaya ee la soo gaaray dalka runtii muhiimadda iyo ahmiyadda cudurkan iyo astaamaha lagu garanayo waa inuu qofka dhunta xirmayso kadibna dhunta ay fuulayso xuub green ah ama grey ah aan dhahay oo runtii kafay oo kale ah ama kalarkaas noocaas ah waxa ayna keenaysaa qofka inuu hawadii qaadan waayo oo oksijiinkii caadiga ah uu qofka cabayay inuu jirkiisa geli waayo oo neefta in lagu celinayo la xejinayo oo kale ay tahay dareema noocaas ay leedahay waxay leedahay qandho oo runtii fever oo kale ah waxaa kale oo jira mataqaanaa qofka inuu caajis iyo tacbaannimo uu dareemayo waana runtii waxyaabo taxadarka iyo u baahan qofka Soomaaliyeed inuu ogaado hadduu waxyaabaha isku arko in uu iska kontrolo waana cudur faafa oo dadka ku faafi kara hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey meelo kala duwan oo dalka ka mid ah laga soo warinayo xaaladda caafimaad waxaana ugu daran gobolada dalka oo weli ka socdaan howlgallo iyo dagaalo dhinaca beeleedka oo ka qarxay meelo badan oo ka mid ah dalka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.